بسم الله الرحمن الرحيم. هرتا وين وذا مغلي بريهم بق إن أي ما مقبلين كبد لنا الصومالية وكوري في القرار الله في جمال الصومالية لأن أي كم جيين سنة أكبري وأدمر شيء إنه مدحوينه ملكي أي حليب أنا لسي ذكي سوق عين وكل شيء سياسة رجوع ثمانية ما قال شيء هو سياسة كل شيء شو سجل دفاع مش لنا يكون قولي سبارة تنبوه اللي هذا صور رعو تنبوه هذا إنه ولد إنه ولد ولد تهاوت على الكورة حارم شعر هاي شو رأي وحش شيء قال يا يشيل وحوق الشلال إلى كل دوين ثاني وأظن أول أركي والمقر اللي بيجهم بين هوسا أيورين وزيلك لما عاد يوم ماشي يبي قبل وصل جانا يدنا ماشي شكتي أي هولا نوع عاصم لكن شدت كتير جاي كتير وأظن شيء دوي بدل السجول الحشري تذكر وأظن في الصومال لنا وأظن dhibaatooyin fara badan ay soo daashadeen dad saddex maamul dhinac etoobiya kaga xidhantahay buuhooda dhinac bullaanba martoore kaga xidhan madaxweynkii hore dhinac somalilan bay kaga xidhan waxay ahayd meel siyaasado fara badan ay isugu yimaadeen waxaan odhan karaa marka waa waxa ay u suuro gashay in dadka qaar ay uga suuro gashay waxaan saxoogaal ka hay anugu dhabahaan marka xaqada ka hadlo in saamaynta ay somaliland ku leedahay iyo siyaasadda hadda dana ugu talagalay inuu kaga baxsado caqabadaha siyaasadeed isaga hortaagan oo uga dhiga fuusanada uga dhiganayo inay xaqiiqaasha dadku ay u sheegeen aan wax uga jirin balse dhab ahaan buuhooda ay tahay meel somaliland ah xogaheedana aan xoogaa ka lahay hadday tahay maamul waxbarasho hadday tahay maamulkii gobolka hadday tahay ciidamadii qaranka hadday tahay kuwii boliska intuba si official bay ugu howlgalayaan xalina waad arkaysay in ciidankii qaranka ee somaliland lagu soo bandhigay magaalada gudaheeda iyagoo jooga oo ka samaynaya dholotis ka samaynaya si ay u beeniyaan sheegashada beenta ah ee uu sheeganayo diri si ay u soo bandhigaan waxaan leeyahay markaa buuhooda waa meel ka duwan deegaanada kale ee somaliland gaar ahaan waa meel xuduud ku taalla waa meel waxyaaba fara badani ay suuragal ka yihiin siyaabo badan ay wax uga suurageli karaan laakiinse sheegashada uu sheeganayo sicidri wax alle wax ka jira haba yaraatee ma jiraan waxaan ahay xildhibaankeedii xoogaal baanu ahay waa qabaa'il fara badan baa degan waxaan ogahay ilaa inta reer dadki mucdamkiisii inaana waxaada wax ay ogol yihiin haba yaraatee aanan jirin qaar tifiyanayba ka hadleen ma garatay waxaan leeyahay markaa waa arrin loogu talagalay muushino socday in laisku hortaago unbay ahayd laakiinse wax ka jira ma jiraan wax sii soconayana maaha dowladdu la idhahay ku haysaa raqsaba waa looga howlgelayaa intaa yala jirtana waa la baabinaya haddii aan la yihahdo.